gudoomiyaha guddiga wanaagfarista iyo xumaan reebista magaalada Hargeysa Sheikh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullah oo maanta si gaar ah ula hadlay warbaahinta Soomaali Siyaasiyan ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyarada dhaqan xumada ku faafisa baraha bulshadu ay ku kulanto kuwaas oo ugu magac daray hore loo soconaya isla markaana soo bandhigaya waxyaabo anshaxa suuban ka baxsan iyo dhaqankeena wanaagsan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullah gudoomiyaha guddiga wanaagfarista iyo xumaan reebista magaalada Hargeysa ayaa waxa uu digniin adag u diray waalidinta dhalay daayartaasi iyagu faafinaya dhaqan xumada isla markaana ku soo bandhigaya goobaha iyo baraha ay bulshadu ku kulanto waxaan u soo jeediyay in ay gacan bir ku qabtaan awlaadaasi isla markaana ay ku soo leexiyaan tarbiyada wanaagsan waxyaabaha uu noqono ku ilaahay tilmaamay gaalada qaar kamid qaa wuxuu yiri walaal kale aan barum adal yani inay ka xusii xun yihiin bulshada xayawaanka inay ka liitaan maxaa yeelay waxa kugu daliila waxa weyn qiyamkii akhlaaqiga haba ka lumay oo waxa weyn waa isdhex booday yani ma kala socono wixii wanaagsan ay u xumaamay kala socdo bas dhex dhiga maanta waxa socota wixii xumaa in wax wanaagsan loo muujiyo wixii wanaagsanana wax xun in laga dhigo way noo muuqataa marka nabigu wuxuu yiri alxayaa min aliimaan qofku inuu xishoodo waxay ka mid tahay iimaankiisa ka mid tahay yacni eeg iminka waanu asturannahay dariiqaanu maraynaa qofnama doonaya in cawradiisa la arko qofnama doonaya ceebtiisa in la ogaado laakiin social media wuxuu soo kordhiyey dadaan nagu diin ahayn waan nagu dhaqan ahayn waan islaam ahayn waxna xeerinayn in lagu daydo horumar baan ku gaaraya been way ku gaari maayo takhallufna wuu ka qaadaya diin darna wuu ka qaadaya arag ilaahayna wuu ka qaadaya marka waxaan leenahay waalidka ciyaalkan dhalay way garanayaan anigu waxaan ogaaday dalka intaan joogay cilaaqada ka dhexaysa waalidkii ciyaalka caruurta inay kala fog yihiin wax alla waxay ka ogyihiin ma jiro caruur 10 jira 12 jira ayaanu wada fariisanaa internetka waxyaalaha ay daawadaan waad ka naxaysa warkuu ilaahay meeye facebooki ku wadataa inantii mobilkeeda ku wadataa waxyaalahay ugu xumaa bay ku wadataa xataa inta loo yar la baari maayo marka waxaan runayaa waalidka caruurtooda la xisaabtamaan la fariistaan hala sheekaystaan mataqaan waayahooda ka waraystaan akhlaaqda wanaagsan ha u tilmaamaan beydka ilaahay ha usoo kaxeena keenaan ha ka dhigo inuu beri isaga bedelay yuusuf saadka isaga jirna inuu isaga beri bedelay ha ka dhigaan qoran waalidka ilaahay ka cabsada caruurtan adduunya akhriinta waday doolaysa inay ku anfacdo akhiradoodii adduuntood maanta akhiradooda ku dida dhanka kale gudoomiyaha guddiga wanaagfarista iyo xumaan reebista magaalada Hargeysa Sheikh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullah ayaa waxa uu sheegay ka guddi ahaan in ay gacan bir ku qaban doonaan isla markaasina ay waajihi doonaan sida ay wax uga qaban lahaayeen daayartaasi iyagu soo bandhigaya dhaqamada ku cusub baraha bulshadu ay ku kulanto sidoo kale waxa uu fariin u diray ciidamada booliska Soomaaliland oo uu soo jeediyey in ay kala hawlgalaan hawshaasi sidii wax looga qaban lahaa daayartaasi iyagu dhaqankii ka leexday gudoomiyaha guddiga wanaagfarista iyo xumaan reebista magaalada Hargeysa Sheikh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullah oo umurtaasi ka hadlay hadaladiisii ka mid ahaa waxay nooga qorsheysay marka hore inaan u nasaxeyno haddii nasiixada qaadan waayaan inaan sharciga la tiigsano isla joogta dalka qaanuun baa ka yaala markaan maxkamada tagno weliba waxaan leeyahay stationada booliska taliyaha iyo taliyayaasha booliska haysta waxay xaq u leeyihiin inay isla joogta faxshada dariiq ku sameynayo inay soo qabtaan ay maxkamadda u gudbiyaan waxa u yar lix bilood oo xariga u jira lix bilood xariga ayaa wey qof walba qofkii ku xadgudbaa akhlaaqdeenna iyo diinteenna iyo dhaqankii ku xadgudbaa in la soo qabto oo maxkamadda la geeyo oo la xukumo wey waa xadka uu yeelanayo wey yacni in siduu uga joogsado waxaan foosha cunay marka waxaa wanaagsan annaga waxay noo qorshaysay wax kale maaha inaan ummadda u digno oo meelaha maydaanada iyo masaajidada iyo meelaha la isugu yimaada xataa social media anagu waxaan ku leenahay facebooka guddiga wanaagfarista waxaan ku leenahay mataqaana facebook waan ku leenahay waxaa nagu kalifay inaan soo galno waxa weeye inaan dadka uga sheegno wanaagiya iyo khayrka xumadana uga reebno oo u tilmaano dariiqa sax ee wanaagsan ee adduun iyo aakhira ku liibaanaya waye su dambeeyey ayaa dhalinyaro ku dhaqan guud ahaanba Soomaaliland gaar ahaana magaalada Hargeysa ayaa waxay baraha bulshada ku soo bandhigayeen sawirro iyagu aan indhaha u fiicnayn isla markaasina ka leexsan dhaqankeennii suubanaa haddaba daawadayaal sawirradaasi ayaa waxaa ka mid a kuwa hadda idin muuqda isla markaasina waxa ay da'yartani iyagu ka weecdeen dhaqankeennii wanaagsanaa waxaanay soo bandhigayaan sawirro iyagu aan bulshada u fiicnayn isla markaasina ka turjumaya dhaqanno dad shisheeye boqor axmed cabdi warbaahinta somali cnn magaalada Hargeysa